kulanti waxaan daawadayaa halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan hayaa abdaasaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah talayihii nisaa ee degmada qoryoole ee muqdisho lagu dilay faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya dilkaasi aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska amisom oo bilado lagu guddoonsiiyey howlihii ay ka qabteen soomaaliya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan isxilqaan lagu dhisayo wadooyin muhiim ah oo ku yaala degmada howlwadaag ee gobolka banaadir barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxkamadda sare ee puntland oo sheegtay in aanu waxba iska bedelin go-aankii laga qaatay kiiskii caasho elias oo ahayd gabar yar oo lagu kufsaday magaalada gaalkacyo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v sidoo kale waxaa naga baari kartaa bogga aan ku leenahay twitter-ka ee shabeelle t v waa hagaagan daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle taliyihii nisaa ee degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose oo muqdisho lagu toogtay maanta faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dilka loo geystay taliyahaasi taliyihii ciidamada nabadsugidda ee degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose kaasi oo lagu magacaabi jiray daayo cismaan xuseen kooxda dilka fulisay oo loo maleyn inay ka tirsan yihiin al-shabaab ayaa rasaas ku furtay marxuumka iyagoona goobta ka baxsaday kadib ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa dilka kadib soo gaaray goobta iyagoo meydka ka qaaday halkaasi sidoo kale ciidamada ayaa baaritaano lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey falkaasi ka sameeyey qeybo ka mid ah degmada hodan ee gobolka banaadir al-shabaab ayaa inta badan sheegata dilalka qorsheysan iyo weliba qaraxyada ka dhaca gudaha magaalada muqdisho iyadoo inta badan beegsata dadka ciidanka booliska soomaaliyeed iyo weliba saraakiisha kale ee dadka muhiimku ah bulshada soomaaliyeed kuwa inta badan ay ku eedeyso inay xiriir dhalo leeyihiin dowladda federaalka soomaaliya weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle waa hagaa keen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wuxuu idinkaga imaanayaa studiyaha t v-ga shabeelle oo ku leeyahay muqdisho iminkaad yaan eegno isxilqaan lagu dhisayo wadooyin muhiim ah oo ka tirsan degmada howlwadaag ee gobolka banaadir guddoomiyaha maamulka degmada howlwadaag ee gobolka banaadir mudane mustaf cali khayre ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey dib u dhis ballaaran oo ka socda degmadaasi mustaf cali khayre ayaa sheegay in saddex wado oo muhiim ah lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ee uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku baaqay in shacabka muqdisho inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska ka socda dalka soomaaliya hadda waxaa daawataan guddoomiyaha degmada howlwadaag iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi oo warbaahinta la hadlay wasalaam asalaamu calaa rasuulillah bacad bahda saxaafadda meel walba ay joogaan waa marka hore waa salaamantihiin aada baan ugu faraxsan inaad maanta nagu soo booqataan oo aada aragtaan hoosha ka socoto degmada howlwadaag gaar ahaan
واحدة حاوتاكو رنتي وايدان بوحاك السعودي دي بوديس ودوين كأه وانا أمركي قدوميه قبل كبنادي الآن دوق مقالة مقدشو مدانا عمر محمود محمد عمر فلش والكوديجيسون أها بلد نظيف أه ونبضة أنا قوتاك دولينو iyo barnaamijkii uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo ahaa isxilqaan ku dhiso dalkaaga isxilqaan ku dhiso maxalla gurigaaga anagoo marka hadafidaasi ka duuleena waxa inoo suuro galay in maanta ilaa iyo in ka badan saddex wado maxal yiraahda la dhiso saad u jeedaan wadadaani waxay ka timaadaa meesha la yiraahdo Shaleem walaalaha oo dhinaca Balaagsi ah dhaxdeedan ka soo qabanay ilaa iyo waxay u degataa meesha la yiraahdo Sarta Lamuumba isla wadadaasi wadada kale oo la jiifta ee dhinaceeda xigta ee suuqa Khalifa ka timaada ayadana tagtaa Busteeja marka sidoo kale wadada kale ayada dhabarkeeda kale suuqa Khalifa ayadana tagtaa X Busteeja gubta dhamaantoodba waxa ka socota hoola ballaaran howlahaasina waa mida annaga maxaa la yiraahdaa ugu talagalnay in bilicdii ay soo baxdo oo dhismaheedii iyo maamulkeedii iyo nidaamkeedii annaga gacanta ku haynaadaan ay ka maamul ahaan runtii dadka dadweynaha deegaanka iyo ganacsatadana aadan ugu mahad celinayna sida quruxdo badan ee nala qaateen ee nala arkeen ee garab nagu siiyeen fikirkii aan u soo bandhignay iyo hooshii ee nala qabteen ee ayagana garabkooda taagnaayeen waxaa jooga maxaa la yiraahdaa gudigiya jooga waan ugu mahadcelineynaa waxaan rabnaa guud ahaan oo dhan haduu Ilaahay yiraahdo suuqa bakaaraha iyo degmada Hoolodaagba in interlog waxaan ahayn ay ka caaganaato waxaan rabnaa inay qurux badnaato saan hore ugu sheegnay suuqa bakaaraha inuu la mid noqdo suuqyada caalamka adeegyada uu leeyahay inuu leeyahay in maxaa la yiraahdaa ii sheeg mararka soo socda hadda waxaan rabnaa inaan keeno damdamisyadii in wadooyinkiisii la furo in jidadkii loo furo in habmaamuuska iyo qaabka suuqyada caalamka ay u shaqeeyaan inuu asina xarumna u shaqeeyo runtii taasna hay'ad ama qolo ama dad meel ka imaada nooma sameynayaan waa waxaan anaga inaan sameysano la karabo waa inaan anaga aan ognahay inaan leenahay lahaanshaha anaga iska leh qolo shisheeyno imaamayso meel kale mana la kaga imaanay inaan anaga sameysano waa adduunyada horumartaad arkaysaan dadkoodii aad dhisteen sida ajirgeeda marka anagana waa inaan dhisanaa inaan damiirkaas leenahay waa alxamdulillaah weena la qaateen runtii guud ahaan dadka degan maxalla ama ku ganacsado suuqa bakaaraha iyo agaaradiis markowaad iyo mar labaad ugu mahadcelineyna waxaan rabaa marka inaan meeshaan ugu soo jeediyo degniin ah qolooyinka caadeystay ee meeshaani ka dhigtay Busteeja meeshaani Busteeja waa ugu dhamaatay waxaan rabaa inaan baaq dheer u diro Busteeja meeshaana way ugu dhamaatay gaarigii lagu arko ama ayadoo meeshaana Busteeja lagu arko waxaan ka qaadi doonaa waa u sheegaynaa mar kale tilaaban ka qaadi doonaa tilaab waafaqsan sharciga san ka qaadi doonaa meeshaana Busteeja ma ah meel walbo interlog la dhigo Busteeja ma noqonayso meel kale geysta marka maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ku hoolan yahay sidii uu u sameyn lahaa Busteejoyin laakiin Busteeja gacan ku rimis ah ama dadka deegaanka lagu dhibaayo ama ganacsiga lagu dhibaayo anagu raali kama nihin sidoo kale waxaan rabaa inaan ayadan aan u sheego dadka deegaanka meeshii hadii la qurxiyay waa inaad ilaalisataan waa in laga ilaaliyaa qashinki waa in laga ilaaliyaa wax walba oo u keeni kara nadaafad darro oo bilicda dhumi kara inaad ka ilaalisaan waa soo qabta soo sheega annaga habeen iyo maalin u taagan farta ku soo fiiqa laakiin idinkama yeelayno xalay anoo maqanaa gurigeega lasoo dhigay jawaan qashin ku jiro iyo bac qashin ku jiro maxaa loogu rafaadaa hadii lasoo dhigay adeer uu soo sheeg annagana waa soo qabeenna tilaabada uu leeyahayna maxaa la aamarsiin doonaa waa maasan tihiin soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba adaan ugu faraxsanahay waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqadaani sida aheyd in ku soo dhamaato dadka deegaankana sidaad u jeedaanba waa ay joogaan ayagoon waxay qaadan doonaan kalmadooda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan bulshada halkan joogta degmada Hoolwadaag gaar ahaan qaybo ka mid ah suuqa bakaaraha oo maanta ito saddex wado oo isgoysa laga sameynayo interlog
wadooyinku way magacyo badan yihiin laakiin waxyaabo ay caan ku yihiin ayaa rabnaa inaan soo qaadano. Runtii wadooyinkan waa suuqii boostajada waxaa meeshan ku taal baar dheere, boostajada gubta, boostajada ceelasha, bakhaarka caanka asagaa Lamumba, dhabarka dambe suuqa Khalifa iyo goobo kaloo fara badan. Runtii kuwa ka horreeyay kuwaan waa lasoo dhisay oo ama gadaal ka mara ama hore ka mara, kuwaanna waa dhismayaashii socday ayay iyaguna ka mid yihiin, iyo horumarka uu ku tiigsanayo ama u socdo suuqa Bakaara gabi ahaan gudihiisa iyo daafihiisaba intaba. Meeshaan waxay kaloo muhiim ku tahay waxaa ku yaalla bakhaarada ugu badnaa oo ay ku degaayeen qalabka noocyiisa kala duwan, mid wax lagu dhiso iyo mid maartay la cuno, mid lagu labisto. Waxaana lagu degay bakhaarada ma jiraan ayaa muhiim ku tahay wadooyinkan meeshaan ku yaalla. Runtii waxaan uga mahadcelinaynaa ganacsatada iyo deegaanka reer Holwadaag ee halkan jooga oo habeen iyo maalin u taagan inay wadooyinkii sidii markii hore ahaan jireen si ka qurxan inay ku soo laabtaan u taagan. Sidoo kale maamulka degmada Holwadaag guddoomiyaha ugu horeeyana waxay u taagan yihiin shaqo kasta oo la qabanayo in laga tasto, in maaragtay meesha fiican laga aado lagu horumarinayo wadooyinka. Waxay ku timi midaan tijaabooyin wadooyin baa la sameeyey. Wadadii markii hore sidii ahayd wada qashina oo gargacan badan wax fara badan bay iska ahayd, markii wadadii la sameeyey oo la dhisay laba arrimood bay ka soo baxday. Wadadii waasac, baabuurti soo istaagi karaan, dadkii mari karaan way ka soo baxday. Sidoo kale waxaa ka soo baxday nadiif, wadadii waa nadiif, qurux bay tahay markii wadadii la hagaajiyey. Midda aan la hagaajin iyo midda la hagaajiyey waa dareemi kartaan si ay u ogyihiin. Runtiina waa arrin farxad ah oo lagu horumarayo marmar ka socda degmada Holwadaag iyo ganacsatadeeda iyo suuqeeda Bakaaro oo ugu weyn suuqa Soomaaliya ugu weynaa uu ku yaallo. Waxaana leeyahay inta dhammana ha ku daystaan intii ka shaqaysay nagu garab istaagtay quruxdan iyo bilicdan ayagana waan mahadcelinaynaa. Dhinaca kale, qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha degmada Holwadaag ayaa iyagu dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen dhismaha maamulka degmada ay ka bilaabeen ee lagu dhagax dhigayo dhagaxa loo yaqaan interloga degmadaasi. min shururi anfusina wa min sayyiati acmalina allahuma salli ala sayidina maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11/01/2020 waxaan sharaf weyn inoo ah in uu noo furo guddoomiyaha goba degmada Holwadaag mudane mustaf cali khayre dhagax dhiggii jidkii aan ugu talagalnay in ay noo noqoto bilicda caasimada sida ay kaga hadleen maamulka oo dhanba. Waxaana aan hadda gacanta ku qabanaynaa inta insha allah inta kale ee dhiman waxaan uu noo ballan qaaday in uu naga ilaalin doono wixii dhibaato u keeni kara. Annagana waxaan u ballan qaadinaa in aan u qabano wixii dhib noo keeni kara oo aan u gudbino maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba insha allah wabilahi tawfiiq. yaasiin cali suufi amiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. anigoo ka mid ah odayaasha xaafadda degmada Holwadaag gaar ahaan waaxda hawataako anoo ku hadlaya magaca odayaasha, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta guddoomiyaheena sharafta leh guddoomiye ku xiga magacayga Sheekh Cali Sheekh Iikow anigoo ah, waxaa sharaf weyn inoo ah guddoomiyaheeni degmada Holwadaag Mustaf Cali Axmed iyo guddoomiye ku xigeenka ila jooga ayaa sharaf weyn inoo ah oo khaas ahaan noogala qayb qaatay oo nagu abaabulay nagu guwaabiyeen wadadan in ay noo dhisaan. anankana garab aan ku siinay ayagana gaar ahaan awalan wa aakhiran oo ayagoo hormuud ka ah markii guddoomiyahan uu noo imaaday haafideenii qashin qubay ahaan jirtay, maantana waa ujeedeen bilcadeeda sida ay noqotay. aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa ilaaha mahad iskale mahadda guddoomiyaha Mustafa ayaa mahad kule. maanta sharaf weynaan u haynaa odayaasha xaafadda hadda aan ku hadlayna. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismi illaahi raxmaan raxiim. guddoomiyaha nagu nool sharaf leh ee dhulka noo qurxiyey waanu ku mahadna waanu jecelahay intaan samaysanina inay nagu dayato ayaan jecelahay. guddoomiye waad mahadsantahay, si fiican baad noo gashay xaafadaha, waad noo qurxisay. alxamdulilah alxamdulilah alxamdulilah. hiba dheeg aada buruq lagu shaqeeyey.
ولكن هذا هو ديال ولي وحنا سو سعد قدبا دور اي كميديين تراكيل كتيسن عيدن كبوليس كامي صوم او بلادو لا غودونسي بس ام كاديان ايغنا بوساسو محكمة سره امام الكابودلان ايا وحاي شيكتي ان وخبا اسكا بدلين كيسكي ديلكي عاشي الياس او هيد غبر ير او لو كوفساي مغالا غالكاي اس ماركان لا ديلي محكمة سره امام الكابودلان ايا ماركي غو هريساي كا هادشاي هلكا او مريو fulinta hukun dilaha ee lagu ro saddex nin oo ka dambeeyay kufsigii idilkii loo geystay Aisha Ilyas Aadan oo ahayd gabadh 17 jir ah falkaas oo lagu geystay gaalkacay sanadkii hore gudoomiye ku xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed ayaa warbaahinta gudaha maamulkaasi Puntland u sheegay in kiiska fulintiisa uu u xayiran yahay qoyska Aisha Ilyas oo sheegay in laga sugayo in maxkamaddu u soo gudbiyaan in loo soo qisaasay ragaasi in kale gudoomiye ku xigeenka maxkamadda sare ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay diiday wax dib u eegis ah oo lagu sameeyo kiiska saddexdii maxkamadood ee madaniga ah isku raaceen in la dilo dambiyeyaasha galay falkaasi Nuur Ciise Maxamed waxa uu kaloo sheegay inay jirto qoraal xiraalinta ka soo baxay bishii November ee sanadkii hore kaasi oo lagu codsaday in maxkamaddu mudaysay xilliga la fulinayo hase ahaatee waxa uu tilmaamay in qoraalkaasi inay wax ka maqnaayeen oo uu qabyo ahaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa dhawaan sheegay in fulinta kiiska Aisha Ilyas uu ka sugayo hay'adaha garsoorka Puntland kadib markii warbaahinta ay su'aalo ka weydiiyeen arrintaasi maxkamadaha maamulkaasi Puntland ayaa dhawaanba waxa ay wadeen kiiskaasi ku aadan gabadhaasi aadka u da'da yar ee isla markaana inta la kufsaday kadibna la dilay dadkii dilana hadda maxkamadda ay xukuntay ay sugayaan in lagu fuliyo kiiskaasi waaga kenda wadiya wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle wuxuu idin kaga imaanayaa xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho TV-ga shabeelle iminka hadiyan igno saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM qaybtooda booliska ayaa waxaa la gudoonsiiyay abaalmarino kadib howlo muhiim ah ka qabteen gudaha dalka Soomaaliya howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa bilaabay gudoonsiinta 160 sargaal oo boolis ah oo ka soo dalka Nigeria oo dhameystay shaqo hal sano ah oo ay ka hayeen Soomaaliya ciidankaas ayaa joogay Muqdisho iyo magaalada Beledweyne oo ka tirsan Hirshabeelle saraakiishaas oo shaqadooda u dhammaatay waxay hawshooda ahayd ilaalinta adeegyada ganacsiga ciidanka booliska iyo tababarada ciidamada booliska ilaalinta madaxda iyo goobaha ay ka dhacayaan munaasabadaha ku xigeenka wakiilka gaarka ah ee guddiga midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Simon Malongo ayaa sheegay in askartaasi magac u soo hoyeen midowga Afrika iyo dalkii ay ka socdeen ee Nigeria Malongo ayaa waxa kale uu sheegay in ciidanka ka socday booliska Nigeria ay yihiin kuwa aan la iloobi doon hawshii ay ka qabteen dhinaca amaanka iyo kor u qaadista aqoonta iyo wacyigelinta booliska Soomaaliyeeda. Agustina Magna Kelly oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku amaanay askarta booliska Nigeria ee la gudoonsiiyay bilad sharafka gacantii ay ka geysteen horumarinta aqoonta iyo xirfadaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayna gaarsiiyeen heer uu booliska Soomaaliyeed haatan isaga filan yahay mas-uuliyadda amaanka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha AMISOM
qaybtooda booliska ayaa inta badan waxa ay qabtaan tababaro la xiriira sidii sare lagu qaadi lahaa aqoonta booliska Soomaaliyeed iyo waliba iyagoo mararka qaarkood wadooyinka Muqdisho roondooyin ka sameeya qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin oo qayb ka ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Walaakiin daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka diradda Shabeelle xilligan oo kale aad ka daawata hadii barnaamijkan ku dhaaf. Waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV.